kulanti wanaagsan daawad yaal dhamaantiin ba ku soo dhawaada warka Somali Channel oo aan idin la socodsiiyo anigoo ah Maryan Maxamuud Barre qodobada aan idin kugu hayna waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Jubaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo maanta Kismaayo ku kala saxiixday heshiiska kooban dhowr qodob kadib wada hadallo u socday shalay ila maanta munaasabad looga hadlayay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan nabad iyo horumarka dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho Puntland waxa ay diiday natiijada tirakoobka dadka Soomaaliya oo shalay ay shaacisay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya kaasii oo muujinayay in Puntland ay ka mid tahay meelaha ugu dadka yar Soomaaliya wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland waxa ay sheegtay inaanay shaqo isku lahayn warbixinta ka hadlaysa tirakoobka Soomaaliya iyo mid Soomaaliland ay sameysay qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idin kugu hayaa faahfaahinta warka hase ahaatee markan waxaad ku soo dhawaataan qadaraadeega bulshada bismillaahir rahmaanir rahiim magacaabis madaxweynaha dawladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland markuu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo gobolka Bari markuu tix galiyay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu xiriiray wuxuu magacaabay Yuusuf Maxamed Waciis loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bari Axmed Cali Cabdullaahi waxaa loo magacaabay gudoomiyaha kuxeynka gobolka Bari Axmed Haaji Maxamed Haaji Maxamed Axmed waxaa loo magacaabay gudoomiyaha kuxeynka gobolka Bari sidoo kale waxaa madaxweynaha dawladda Puntland oo magacaabay gudoomiyaha degmada Boosaaso Maxamed Saciid Shabeele wuxuu sidoo kale madaxweynuhu magacaabay Qaasin Cabdiraxmaan Maxamuud Caluuke gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso sidoo kale madaxweynaha dawladda Puntland wuxuu kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso wuxuuna farayaa wasaaradda arrimaha gudaha in lagu soo diyaariyo golaha deegaan oo tayo leh 45 casho gudahood xeerkan wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo waana saxiix munaasabad looga hadlayay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan nabad iyo horumarka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa ka soo diray Muqdisho. Munaasabadan oo soo qaban qaabiyay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas'uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka, qaybaha bulshada iyo waliba dhalinyaro badan oo ka kala yimid degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho General Mungab oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay munaasabadan ujeedka loo qabtay inay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo inay door muhiim ah ka qaataan horumarinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu si gaar ah u sheegay Mungab in maamulkiisa uu dhiirigelinayo dhalinyarada. Siyaasadda gobolkan ee ku dhisan aqoonta iyo xirfadda waxay fursad siisay mudan madaxweyne dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxa ayna wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kuwaasoo hadda ah gudoonka sare ee gobolka Banaadir gudoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda agaasimiyaasha waxaa dowladda hoose iyo gobolka iyo xilal kale mudane madaxweyne mudane Cali Marwooyin laga soo bilaabo soo ifbixi baadidoonka xorriyadda iyo qaranimada Soomaaliya xoogagii xorriyadda dhaliyay waxaa hormuud u ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu taagay in dhulka Soomaaliyeed uu ka badbado calanka buluuga ah ee Soomaaliya Soomaaliyana ay hesho xorriyad buuxda dhalinyaradii kaalintaas soo qaadatay waxay ku midaysnaayeen Soomaalinimo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dhankiisa sheegay in waajib weyn uu saaran yahay dhalinyarada Soomaaliyeed kaasi oo ah in ay dalkooda wax u qabtaan haddana inaan ku hambalyeeyo dhalinyarada oo aan dhaho maanta waa maalintiinii maanta waa maalintii dhalinyarada maanta markaan leeyahay markaan zamankaan ka wadaa yani zamankaan waa zamankii dhalinyarada ay lahaayeen marka dhalinyaro socda dalka adiga iskale mustaqbalka waayo waxaan hagaajinna
قديم كما أو ياش نرد تيجي ومحوهاي ده كهذا محوهاي لقطه أسيرها على محوهاي سهاشين تلك مع بل كوحر وغش قيني ودو من دمد الرد هذه وأني الرد هذه ومستقبل وبري بري روح أسكالة نك إلهي نورا يا أسكالة لكن نك بقر أسكالة ممكن في هذا الإدارة بلد يوم مكوا عمدس إن عاصان جيسانو ومانت أن كتر شمع وناغن أن أهلين بل قوى صعداء هذه الإدارة من في عمو صعداء وقد كيسان يعني وحكا استخدم دعاهي بل إيك محيم دعيا وفود وووين عالم الأهم الأهم وشن حيو إيماني بل بصوالي تايدي سكر دون محيم تني وفود محيم قروا مدريسا محيم إسماعي مدري محيم بردوين محيم مدري بيدابا محيم مدري محيم على هذه محيم قرار مصمار يعني كابكا محيم سعطا وفود محيم دابو إيماني شابا مئنا يجني هاس وعبر الله من كبر وحن وعبر الكمتاهي بل كيف اسبدالي ومحافظة مدار الشرق dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa door muhiim ah ku leh horumarinta qaybaha bulshada iyo waliba dalka waxana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaalka Soomaaliya ee haatan dadaal badan ugu jirta sidii ay u horumarin lahayd dhalinyarada dalka iyo waliba sidii loo isugu xiri lahaa maxamed kaafi sheekh abukar somali channel muqdisho buntaan ayaa diiday natiijada tirakoobka dadka Soomaaliya oo ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta dawladda Soomaaliya kaasi oo tilmaamay in Buntaan ay ka mid tahay meelaha ugu dadka yar Soomaaliya Buntaan waxay sheegtay in dadka Buntaan ay ka badan yihiin 4 milyan oo qof waa dadka ku nool Buntaan sida ay Buntaan warku dhigtay Maxamed Saciid Yuusuf ayaa ka soo diray warkan garowe wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa maanta sheegtay inaysan aqbalin tirakoobka ay shalay shaacisay wasaaradda qorsheynta dawladda federaalka ee Soomaaliya kaasi oo muujinaya in Puntland ka mid tahay meelaha ugu dadka yar Soomaaliya wasiirka qorsheynta Puntland Cali Axmed Faatax ay dhinacyada ka fadhiyeen wasiirka dawladda qorsheynta iyo gudiga farsamada iyo tirakoobka u qaabilsan wasaaradda qorsheynta ayaa sheegay in natiijadaasi ay ahayd mid khaldan isla markaana wax ay goobta ku soo bandhigeen xog ay ku tilmaameen inay tahay mid saxda ah taasi oo muujinaysa in shacabka Puntland ka badan yahay 4 milyan oo qof wasiir Faatax ayaa sheegay in dadka Puntland ka badan yahay inta xogtaasi lagu sheegay isla markaana ay tahay mid khaldan ayna horey ugu la hadleen hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan tirakoobka dadka ee UNFPA iyo wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayna ku balansanaayeen in dib loo saxo waxyaabaha ka khaldan tirakoobkaasi qaraarkii laga eedeeyay Muqdisho saaxiibkay wasiirka caynta oo qorsheynta oo ku saabsan shacabka Soomaaliga ah waxaan ku yahaydaa xogtii ka soo baxday sahankii qiyaaseed oo labada sanadood laga soo sameeyay dhulka Soomaaliya waddanka Soomaaliya runtii waa nasiib darro in la iclaamiyo iyada oo aan laga wada tashan maxaan ku yiraahdaa natiijada ka soo baxday xogta la baarayay labada sanadood ee sahanka qiyaaseed ee dadweynaha ku nool Soomaaliya 18 gobol ee dowladda Soomaaliya ka koobnayd intaan burbur ku dhicin wasaaradda qorsheynta ee Muqdisho federaalka in ay qaraar gaadho in ay calaamiso xogtaas maxaan ku yiraahdaa natiijadii ka soo baxday oo ah mid qaldanayd oo aan la isku raacsanayn runtii lidi ku ahayd maxaan ku yiraahdaa shacabka reer Puntland oo aad iyo aad tirakoob tiradaas maaragtay qiyaasteedu ay ahayd mid aan inaba u ahayn munaasab shacabka ku nool Puntland oo aanu kala arrintaas aanu runtii u sheegnay oo marar badan kala xaajoonay hay-addii qaramada midoobay ee la yiraahdo UNFPA oo arrinta qaabilsanayd si fiican aan uga eelannay wasiirka iyo tiimkiisana waan u sheegnay oo si gaara iyo si maxaan ku yiraahdaa dhowba waa ugu sheegnay runtii nasiib darro waxa anigu wasiirka inaan gurigiisa ugu tagnay oo aan u sheegnay in maxaan ku yiraahdaa natiijadaasu aanay ahayn natiijo sax ah oo khaladaad baa ku jiraan oo aan isku raacnay United Nationska hay'adda u qaabilsan maxaan ku yiraahdaa tirakoobka adduunyada populationka oo la yiraahdo UNFPA in aan dib u eegis lagu sameeyo in ay maanta shalay iclaamiyaan
ووحنا سيب دران هرتوي عادي عاد عنا قلنا رنتي واهر جاقريننا وانه حان لانا وحان روح سحان معها ولبا وحان راعنا يا انتاس ان نقوله الشيين United Nations هي أدى UNFPA ان دب لو ايغو او قدقة فرسمو او بندان يو قدقة فرسمو او United Nations UNFPA دبو ايغانو بيشا صدن كيادا كوكول مان مقالة دا انتبه اي يوغاندا سي لو صحو خلادات كوجرا ان تراكوب كاس اما سهن كاس inkasta oo natiijada shalay la shaaciyay ay sheegayso in Puntland ka mid tahay meelaha ugu dadyar Soomaaliya haddana madaxda wasaaradda qorsheynta ee Puntland waxa ay sheegeen in natiijadaasi ay ahayd mid been abuur ah isla markaana aan laga roosheegin dadka Puntland oo ka badan yahay 4 milyan oo qof Maxamed Saciid Somali Channel Garoowe wasiirka qorsheynta ee Soomaaliland waxa uu sheegay in aan isqusayn warbixinta ka hadlaysa tirakoobka laga sameeyay Soomaaliya iyo tirakoob ay Soomaaliland sameysay Maxamed Faarax Oomaade ayaa ka soo diray warkan Hargeysa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Saad Cali Shire oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay tirakoob malaawaala oo hay'adda UNFPA ay ka sameysay Soomaaliland waxaan wasiirku sheegay in tirakoobkaasi iyo tirakoobkii uu shaaciyay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya aanay wax shaqo ah isku lahayn dhawaanay ahayd markii wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya uu shaaciyay tirakoob malaawaal ah oo lagu sameeyay gobolada ay ka koobnay Soomaaliya oo ay Soomaaliland ku jirto wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Saad Cali Shire oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa hadalaysi ka mid ahaa horteena ka waxaan ilaahay Soomaaliland almayo Soomaaliyana kama minniin qofku de wuxuu doonaa uu sheegan kara laakiin xaqiiqdu waxa weeye laba wadan oo kala jaadabaynaayo oo jaara taas waa taas een heeda la yiraahdo UNFPA ee jamada qurmaa ka dhaxaysa waanu kala shaqeynay sidii loo sameyn lahaa tirakoob maalin awal wadadkeena mashruucaas wuxuu ku koobnaa inuu kala shaqeynayno ku Soomaaliland Soomaaliya qayb kama yahayn waxa jirtay mashruuc kaas oo kala inay kala wadeen Soomaaliya iyo Puntland laakiin way ka duwanaayeen Kenya annaka warbixinta ay nasiyeena waa mid inoogu kooban inaku kaliya markoota saas bay inuu kala jaadnay oo maaha wax la isku khaldamaa een taxaga warbixinta ay soo saartay hay'addu ay u gudbisay maxaan ilaahdaa een dawladda Soomaaliya iyaduna ay sheegatay inay gobolo kamida inaga mid ah maxaan ilaahdaa een tirakoobkooda ku darsadeen hay'addu de xaq bay u leedahay inay daabacdo hawshii aynu wada qabannay iyo hawshii Soomaaliya la qabateena wax sirana maaha wuxuu meel bay yaalo weey marka een dabcan de arrinkaas maaha arrin ay fasax inooga qaateen ama ay inooga baahan yihiin way soo qaadan karaan ma taqaan wixii tiro kooba laakiin xaqiiqdu waxa weeye waxay kala ahaayeen laba mashruuc oo kala duwan mid Soomaaliland iyo mid Soomaaliya een waana warbixintayna siinay wuxuu ku kooban yahay ka Soomaaliland oo kaliya ayuu ku kooban yahay een kaas baananu ka wada hawlgalay sunoogni Maxamed Faarax Oomaade Somali Channel Hargeysa wasaaradda deegaanka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay inay ka hortagi doonaan dhulboobka sharci darrada kadib markii ay booqdeen goobo badan oo ka tirsan gobolka Mudug qaybta Puntland Maxamed Cabdi Axiis Warsame ayaa ka soo diray warkan gaalkacyo Wasiirka hoggaanka deegaanka ee durjoogta Puntland maamulka gobolka Mudug kan degmada Galkacyo taliyaasha ciidanka birmadka iyo taliyaha aaga gobolka Mudug sidoo wasaaradda deegaanka ee durjoogta xanaanada iyo xoolaha ayaa kormeer ku tagay meelaha ay ka jiraan dhul xurmeysiga sharci darrada ah ee gobolka Mudug ujeedada kormeerka ayaa ahaa in la isla ogaado dhul xurmeysiga ka jira gobolka Mudug iyo sida la iskaga kaashan lahaa soo afjirida dhul xurmeysiga iyo xaalufka dhirta sharci darrada ah maamulka gobolka Mudug ee wasaaradda deegaanka Puntland ayaa ballan qaaday in la joojin doono dadka caadeystay inay iska xirmeystaan dhulka iyo kuwa kale oo caadeystay jarista geedaha qoyan intaas kadib waftiga ayaa ku soo laabtay magaalada Galkacyo ayagoona qabtay shir jaraa'id oo hore u halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Sharaf Faarax Irig isagoona baaq u diray in dadka caadeystay dhul xurmeysiga in ay joojiyaan furaana dhulka sida sharci darrada ugu xiran runtii wixii aanu soo aragnay iyo qaabka wax u jiraan oo xaqiiqda meesha ka jirta ah markii afraad aan tagnay weeye dhibaatada shacabiga dhex taal dad weyne
aad u fara badan oo runtii aan islahayn oo dadka eliidka ah ama hoggaanka u ah mujtamaca ayaa arrintaas saameysay waxay ku saameysay waxa loo xirmaystay dhulkii wax aan macna anaga noo sameeyneen oo ah in aws laga beero in la kala shaacado oo qofku dhulkii ku xirmaysto qayb isagu leeyahay xoolihiina ay bannaanka ka dhooban yihiin oo aada arkayso xoolihii balliyadii soo gelila oo dibadda dhooban maxaa yeelay waa la xirtay dhulkii xoolu daaqi lahaayeen waa laga xirmaystay biyaha meesha biyaha ka cabi lahaayeen dad baa ootay dhulkaas waxaanu amar ku bixinay in la joojiyo ceed dhulka yeelan kartaan aanay jirin wasiirka xogeenka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta puntland faarax cali cabdi ayaa isna sheegay in aanan loo dulqaadan doonin dhul xurmeysiga iyo xaalad fudhirto ee ka jira gobolka mudug isagoona sheegay in wasaaradda deegaanka ay tallaabo cad ka qaadi doonto dadka lugta ku leh arrimahaas kayladhaan ka timi guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo wasaaradda oo iyada ku dhalo xogaal waxay dhibaatooyinka guud ahaan ka jira gobolka mudug ayaanu u nimi gaar ahaan arrinta hadda ishuga hadda aadka ugu culayska badan oo ka jira gobolka mudug waxa weeyaan waxa la yidhaahdo xirmaysiga sharci darrada ah ee ka jira gobolka mudug meelaha kaleeto oo aan soo marray waan usoo qalab qaadanaynaa mana shaqaynayso wax suuragalna maaha in qof 10 kilomitr 15 kilomitr 6 kilomitr 7 kilomitr uu shaqayto wasaaradda deegaanka ee puntland ayaa ka howlan sidii loo soo afjari lahaa nabaad guurka deegaanka maxamed cabdicasiis warsame somali channel galkayo danjiraha dowladda soomaaliya ee dalka etoobiya axmed cabdisalaan ayaa sheegay inuu ka mid noqon doono murashaxiinta u ordaya kursiga madaxweynenimo ee maamulka gobollada dhexe laga sameynayo warkan muxudiin macalin cabdulle ayaa kasoo diray muqdisho munaasabadan oo danjire axmed cabdisalaan xaaji aadan uu ku cadeynayay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka loo sameynayo gobollada dhexe ee dalka soomaaliya oo lagu qabtay magaalada muqdisho waxaa ka soo qaybgalay xubno ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaareyaashii dowladdii ku meelgaarka ahayd xildhibaano wasiiro iyo sidoo kale waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolka galgaduud waxaana halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare nuur xasan xuseen nuur cad iyo sidoo kale cali maxamed geedi oo labaduba ra-iisul wasaare ka soo noqday dowladdii ku meelgaarka ahayd kuwaas oo sheegay in axmed cabdisalaan uu yahay musharax u qalma inuu madaxweyne ka noqdo maamulka loo sameynayo gobollada dhexe ee dalka soomaaliya axmed cabdisalaan waa yacni wa caynke waa qof caynke ereygaasaan rabaa inaan wax yarku qabo caynka u yahay axmed waa soo wada shaqaynay waa soo wada halgannay axmed 2008 iyo 2009 wuxuu xukuumaddii soomaaliyeed oo aniga aan ka ahay ra-iisul wasaaraha wuxuu ahay ra-iisul wasaare ku-xigeen wuxuu yacni xaggan xoo ahaay hadday tahay wasaaradaha howlahooda wax badan uu runtii ka qabanayay oo aanba u magacaabaynay oo ku daraynay magacaabinta oo haystay ama haddii kaleentoodba si meel ku gaara oo degdega ayuu u qabanayay marka waxaan leeyahay wuxuu muujiyey axmed cabdisalaan waxaa jira xilalka qaranku dad ay raadinayaan iyo dad iyagu raadinaya wuxuu ka mid yahay xilalku dadka ay raadinayaan halka hadalka ka yeelay ayaana caddaynay markhaatiyaal ayaa ii furay meesha ka hadlay habeen horaan telefoon ku wada hadalnay murashaxa waxaan ku yidhi xaajigu marka uu xadka niyeysto ayaa lagu bilaabaa xaaji inaan boosnayn ayaa galabta ii muuqato meeshaa laga sheegay musharax axmed cabdisalaan xaaji aadan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu muujinayo sida uu diyaarka ugu yahay inuu qabto madaxweynenimada maamulka loo sameynayo gobollada dhexe ee dalka soomaaliya isagoo xuseen haddii uu ku guuleysto wax badan uu qaban doono maanta adkaan idinkaga sheego saaxiibayaal walaalayaal siyaasiyiinta saaxiibada arrimaha bulshada qof walba halkaan jooga intay maqlayso oo caalamka daafihiisa kala jooga inaan u taaganahay inaan marasha un ahay inaan ka qabto gobollada dhexe
محيدين معلن عبد الله الصومالي جنرال مقالة مقدشو سفيرك الدولة الإنجليز كوفرية دلك إثيوبيا يا مقالة هرقي سواح وكل ما الحريرة حالة السياسة ديال الصومال كل شيء قدوميها قلها قرتدا يوم ما تحدث حزبية معارض كمحمد فارق عمادي أي وركن مركلين ويجي سفيرك الدولة بريطانيا فرية دلك إثيوبيا ماستر نايل ويغان أيا كلما قوني قوني على قاتي قدومي أشلا بدا حسب معارض أعيد إيا وضاني إيا سيدو كلا قدومي ها قولها قورتي دا سومالي لان سلبان محمود آدن وحانا كلما دا نيكو صعب سنعيان حالة دا سياسة دا سومالي لان قارهانا إساف قرال لان تاكتاقن مدكورين تلو سمي حكومة دا تلاد هايسا قدومي ها حسب معارض كا سومالي لان أهنا قدومي ها قولها وكيل لدا عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عيرو أيا شيغي إلى وفتيغان وحقيتيين إن حسبيغا وداني مروال باو ديارو يهي إلا قارا يسفاهم بوحاو لحري لا عرمها دورا شادا بايا وقرشيسنا سفيركو إنو يمي عدو ماانتا قرشيسا والبساسو خو قرشيسنا قودهان سومالي لان ديوه وغورن حالة ديدا قود باوغف كحسبيغان وانو غورنني وآه واندان كاسين بادقريا وقبصون تدورا شو ينكو وقتي وكوميشن كو عيماي وحكاله وانو وحقيت شناي إن حسبي وضاني ودياروي هاي وحكاله أرنا وده هذا لا قلب فرانا اللي هو ده هذا يو قدومي حسبي معارض كايوعد إنجنير فيصل على ورابي والله الله يرباهين تاب أيا جيستي سشاقي إلا سفير كي يوفتيك سو شاقين إلا سومالي لاندا مايسان إسو خلافات كذا لحريرا أرمها سياسيقا وانو سعرقنا يقولادان إنجليز كسعوطا وانو ورهني فرق يشاريتو وحانا أنو شاقنا إنا أنو أرنتان أي تهي أرن نغسو نغلقون شرتي أنا هين أرن أقوب يلا بكوني يلا بدي نغسو نغلقون سعرين تاني أنت هاست أورجانيشن شير بس أنا قطعي عشان تاتشير بنا واحد جوب تيجي الحمد لله رب العالمين مر قرا آيات دي بدل النجيمي مر كذا واحد لبكون يسجل كبهات مر كذا واحد مر كي أنا كقوس سنة ما كان سعيد جدا هي كان حكومة ميسانو واحد نوح نقطعي برمدو شعب قاعد بوجه حناقي لأنه شعب جموع قرا واحد يجي إله سبحانه وتعالى جمعه كوسا ميستان وحنا شئنا سومنا وحنا كوسا عنا ما شيء يا أخي ما كأذت كا أي سو كوسا جد بين وكيف سو جد بين مدنما يسكت تناسل على وناج يدنا تد أمضى ولا جوهر يدنا تشخصي أنا كل قنوا أي أحد تي بانو حد أنا عنودنا قدوم يا جرا جورتي دا سومنا لان أور باين تو ورستاي أي أسد أنا جوه الله حاردا حاسو حركوا ده اللي نون أرمها دلك كرنا عيا هي قرشية شيرنا هي أي مدمي واحد ده ما لقى وراهنا مدمي واحد شيء ده وراهنا معوزين تام بعضان قرشية كي ترشون كسمال لان بقطه وحلين هي جو مطها حلين جريس كوحي كعمر يان قرش لين تبع شخص يادي لين مر قرش قرش ده عذرا كعبر بيسى قرش ده قال نوى قاعدي قال كم مكرم سكرنا في القرشة ضايع وحاسو كورشي دوغان نوا غادي روعدا دلكا نوا روعدا دلكا نوا كم محمد فارع عماد دي سومالي شانل هرغيسا
وفد كسعود وزارة الرمها جودها الصومالي لأن أيا جاري مجال ذا سيلة وركن وري على حجر أيا إنه صدري. قاسمها واحدة وزارة المالية الصومالي لأن أحمد عبد الله أومار وهو هليو تليها قيب تيلان انت عشورها الصومالي لأن قاشان للسليبان دعالة ورسامي أيا سو قاري مقالة السيلة وفتقة أيا وحا أي كولان الباباد وحرنايان أي لقاتين مامولك قبل كالسلل مركي أو كولان كاسي أو صوت لماضي أيا وحا فافاين كبحيي وجادك كولان كاسي إيا إماشاها وفتقاسي قدوميها قبل كالسلل عبد الرساق وبري روبلي إشتاقو أعرمها سيكاد لينا وحا أويري ما تحال كانوا حاملوا صوب وغري وفتح الصعدة وزارة المالية ده يو تليها عينا كتبوا بطارية ده وحي الصعدين سي حقوق على أول نغلان ورر بينا أولا توري وقضي تورين جرائد كي صحافة دقات ميدان اللمرية سي حقوق على أول نغلان أنه حقوق على بان وحي وميشان جوبني ومضى بني آدم كينا وحاولنا سمر حسطعين الشيغان وحيوهيهين الشيغان ولقد يوفي ملعوالة إلى طورة بعد جلتها ليلة قبل قبل كحيات قلبين بناء حدود مطقنا يتشموتي حد كاللو ذاقة قناة الشمال لان حقنا اليمن حد قول لي حي وضع عسي هالكات يتصن واحد جبتها تقال لنا كنا عيامان ساميتو دو وضا متقانا وينو وذا ساميين إنكستو عناقا حالك نسيلة حتى واحد قلو تيوك صوتشوي أنا يجيرين واحد جيرين أول با دو يوك اللو ما يستطيع يجير جيرين أيا مركي دلكوغي بربوري الشداق اللي حقوغي تقالين جيرين دو يهاك اللو ما يستطيع مركي دلكوغي بربوري waxay u soo doontay shidaalkii meeshii uu duugay oo deesayna dadka shidaalka qaadanayay waa kuwii awalba kalluunka halka ka gurun jiray ee loo cabuuri jiray ee magacyada la yaqaanay waxa wax cusub loo yimiday maaha cidda tiliba taqaanaa xoojin baa shidaal laga siiyaa shidaal la siiya uma haynaa nagu xooji waa booyad booyad waxaan loo timaadtay ka wariyahay waxaa lagu wasiir weydiiyey iyo ka jaraa'id ku qoray انتوا وافع شيلوي انت اصبح هي حقيقة انا ويا كان احلى هي قرن كان شمال الان وقرن يدليرا وبتي حالتها منطقة دخيتشي ومن نشو تشيلو وحن قبض نقيا من حام مسؤول كوسا في مالية هل كنا نتشوغا او سيجارة نورا شقية سيجارة قرن كوبو شقية مر وربا وحي هاوب تالا سيدا متقن سيقول له وصبحه وعلي حجر صومالي شانل مجلده سيلا ما حد كافا فينت الدين تاع السلام كايا محاضرة وعيقلنا وقبتي عرديدا ازقول كايليز فريق لسانيو هرقيسا سيدا وهرقيسا ينغوصا ورمايا مركله محمد فارح عمادي ما حد كافا فينت الدين تاع السلام كايا محاضرة وعيقلنا walla xiriirada tahriibta iyo caasi waalidnimada uu qabtay ardayda wax ka barata dugsiga Ilays farciisa xaafada New Hargeysa waxaan ugu horeen halkaasii ka hadlay maamulaha iskuulka Ilays Hussein Cismaan Warsame waxa saakayno martii oo inoo jooga culimo ka socda macadka kuruntii aragteen iyo meelaha wacyigelin ka sameeyay macadka faafinta diinta Islaamka waxay maraan iskuulada iyey meelaha dhalinyarta joogta jaamacadaha ee wacyi farag gelin far badan bay qabtaan oo runtii burca iyo barbarayn badan TV-da ka daawanay waxay runtii ka shaqeeyaan ay ku hawlan yihiin in dhalinyarta ay ku waaniyaan akhlaaqo wanaagsan iyo tarbiyada fiican aanay ka waaniyaan waxyaabaha aan fiicnayn sida tahriibka iyo xuquuqul waalidayinka iyo waxyaabaha la midka ah waa sidoo kale halkaasii muhaadiro aad u qiimo badan ka soo jeediyay Sheikh Hassan Abdi Qorane iyo Sheikh Umar Abdi Eidan in aan waalidkii sanafalkiisa uu ku dheeraado oo waxa weeyaan waxa la doonayaa inuu qofku iska ilaaliyo in aan waalidka hadalkiisa hadii jiraa aan ka hor imanin oo aanu horrorin in aad la tashataaba la doonayaa hadii jiraa tala laga doonayaa aad la tashato أو دوارد كعلى تشرطه، وما كذو حقبنا سبب دوارد كعلى تشرطه، يعني حديث كان صوّد واحد ويجي،
يا صحبه يقول ناسنا صاحبتي نم الله يا شبول من اولى الناس بصحابتي يا يقول مضن ان صاحب له نقضه مركز النبي يقول عليه الصلاه والسلام هو يدا مركز يقول محدنا محاك يا كسيحك مركز يقول هو يدا مركز يقول يا كسيحك مركز يقول هو يدا مركز يقول يا كسيحك مركز افراد ولا ابها موضوع أن يدين سوى تشاهدين أيوه وموضوع هذا مهمة أو أي دمان مسلمين توردن أيوه ذا باهيهين وأنا هو حويا أخلاق ذا وناكسن إن وقفك مسلم كا وإسكو قرحيه أو ودار كاردكتو أو وحد يتشير أخلاق ذا وناكسن وكسي فيسن هذا إنه كغد ديانا نبي صلى الله عليه وسلم وأي نبي صلى الله عليه وسلم إلهي وحكوت المامي إن ويهي ميت كسي فيسن أخلاق ونكسن وإنك لعلى خلق عظيم أي إلهي سبحانه وتعالى نبي كولي أذو وحات هاي متكسي فيسن أخلاق ونكسن مركي عائشة لويديي رضي الله عنها أو لقولي بل نغور النبي صلى الله عليه وسلم وحي كسي فيس عائشة نبي إن ويهي خلقي سو قرآن كويهي محمد فارح عماد صومالي شانل هرقيسا مناسبت حرق اللوغ قجري حرون تالي مركا يشيفو ايا لغو قبتي دقمدا عابدواق واركن وحا عابدواق صدري محمد سلاف مناسبت ان حرق اللوغ قجري حرون تالي مركا يشيفو منتال هوسبيتال دقمدا عابدواق وكاد عضي اسلا حرون تان او كاكو بن لبقي بودو تلا فاتي الدمر ايا وحا كسو قيد قلي امامولك دقمدا عابدواق تيم كحبيب منتال فونديشن سياسيين يقيبا كردوان بلسدا دكتور عبد الرحمن علي عوالي حبيب او يميد سيدي او حرون تحرق او غجري لها اسلام مركانا اتابر اسين لها اردي لو توبر ايو حرون تان ايا شيغي ان حرون تان اي تهي حرون تا ديميركا اي هو ان سوماليا اروا الله يو مرعا وخيب صباح اما تاركتك ان عافيماتك مسكعدة وزارة عافيماتك اقرنك سوماليا اسبتكم وعروقه سمي إلو ياهي عزبتاكا وقوبة لارن تلك الصومالية هل كان طلبتوا هاي إلو كنا قانو تبابرك على دين سينو إذن لتوقن مبتوى ببيرونا لكن من كان أركي عزبتاكا بلا حتى الله إيباهينا كجرتا قبل كدل قنود وعرفوا عن صدي لما سرين إذن لتوقن فريتان كان اسبيتال كباحة وين الشفاء مسج وعي وطعي يوناد ميشن وعي مسج وطعي دولتا فدرالكا سوماليا وقوة قيبي إيكا دوانا إيبول سدا سيدا قناعتا قرب جوب يوضيان أيا سي اسكوميتا وصود ويهي حرون تان مانتي حاري قلقا شري قاد بي فرحاد يقول تهي وحرب عيانو همبالي ايو وقنا دعينا هل كان كل جيم با ضدكي اسكو هولي in isbitaal kan taaba galo macnaa juldiga iyo waqtiga gali shifa mental hospital yaan ka soo qayb galno waxaanu ahay dadkii asaasiyasha ah runtii gabdho farbadan iyo rag kale oo farbadan meeshan jooga waxay ahaayeen dadkii ku hawlnaa muddo dheer ana dhahre breakernay waa bilowday laakiin lama aan dhameystirin kuwii inta asaasay ka badi ku dhigay iyo kuwii maartay dhameystireba waa u hambalyanaya سياسي عبد الحفيظ سعد الجامع او كميدا سياسيين تقبلها دهه او غورتا كهدلي ايا كو بوريي اردايدان لمده بلول تابركا لوغو سمينايو خرونتا اني كفايديستان تابركان ودنبيتي ايا وها مناسبتان سو خيراي مدخا اريمها بولشدا اي مامنوكا دغمده عبد الوار دكتور خليف عبد السمد محمد صلاح تشيغا عالميغا هي سومالي جنرال عبد الوار dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyay sara uu ka caaqiimaha macaashada barwaaqo maxamed aadan ayaa warkan ka soo dirtay Burco nolosha aadamu waxay ku tiirsan tahay macaashada kala duwaniyado dadka danyarta ay nolol maalmoodkooda ku dabaran macaashada kala duwan si ay noloshooda ugu maareeyaan ama ugu kaabaan taasi oo hadii uu korkac ku yimaada ay galaafanayso nolosha boqolaal qof oo danyar ah oo ku nool daafaa caalamka kuwaasi aan awoodi karin la jaanqaadka kor u kaca sicir bararka macaashadaha iyo sarifka lacagaha qalaadooda haddaba magaalada Burco muddooyinkii ugu dambeeyay laga dareemayo sicir bararka
معيشتها كلا دوانيا كروكعا صرف كلا عقاها الدولار كمرايكن كوهير كيوغو سرعي قاري وحانا لغو آنين يارين تنيني سببو تهي كروكعا كوي مي الدولار كمرايكن كا اي حوغا ساران برشدة الصومالي دو حلية دا كلا يبسيقا قناع سيقا مناها مدانو آدد كدان يرتا ددوينها كدقان مغالا دا برعي حارون توقو بالكا توقدر ايكا قناع سيدا سوقيا دا كلا قدسوني مغالا دا برعو اي وحا ايقايلا دان كموتيان اسلام مركاسينا ايكو باقنين هوس لوغا ديغا سحير برار كمعيشة دا هايو تصرف كلا عقاها الدولار كمرايكن كا كوا سو ايكو مارينيا نالو المال موت كو دا يوغونا عربكا كوا اتكا ايا هاديان اي حكومة دا الصومالي لان سيدغزا وحوكا قبن سحير برار كنكو يمي معيشة دا هكلا دوان يصرف كلا عقاها الدولار كمرايكن كا اي غلافان ايسو نالو المال موت كو دا بغلار دا دوين ايا كو داقن مغالا دا برعو يوغو دا هان با قبل دا الصومالي لان ardayda dhigata jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ayaa u fariistay imtixaanaadka kulliyadaha kala duwan ee jaamacadaasi warkan waxaa soo diray Saciid Tiij ardayda dhigata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Maakhir ayaa waxay hamaynimada xalay too u fariistay imtixaanka semesterkii labaad ee sanad dugsiyeedka 2014-2015 madaxa imtixaanaadka jaamacadda Maakhir Professor Jaamac iyo madax rasteereeshka jaamacadda Maakhir Professor Cabdiraxmaan ayaa nooga warbixiyay hab sami socodka imtixaanaadka iyo sida ay ardaydu ugu fariisteen imtixaanka waana kun iyagu arrintaasi ka hadlaya jaamacadda Maakhir University Baran ku taala caawa oo ay bishu tahay 25-kii bisha May 2015-ka waxaa ardayda jaamacadda ugu dambeeyay imtixaankii semesterkii labaad ee sanad dugsiyeedka kulliyadaha ka qayb galay imtixaanka waxay kala yihiin kulliyadda ICT oo batchkii labaad ku jiro imtixaanka kulliyadda education oo laba group ah batchka koowaad iyo batchka labaad oo iyagana imtixaanka ku jira kulliyadda kale saddexaad waxa weeye shareecada oo iyadana laba batch ee imtixaanka ay ku jiraan kulliyadda afaraad waxa weeye community development oo iyadana ay maxaan ku dhahdaa ay ku jiraan batchka labaad goobtan aan joogno waxa weeye waa 2 sano ka hor ba jaamacaddu ay soo wareegtay sanadkan waa sanadkii labaad oo ardayda si official ay ugu
qaabato imtixaan waxaan ahay madaxa imtixaanka jaamacadda Maqal University waxaan halka ku bilownay sida Cabdiraxmaan sheegay imtixaanadkii ahaa ana waalka ahaa oo ahaa semesterkii labaad Cabdiraxmaan soo sheegay kulliyadahaas kala duwan baa ku fadhiistay imtixaanadka oo qaarkood ay yihiin kulliyadihii ugu horreeyay oo qalin jabinaya sanadka qaarna ay yihiin kulliyadihii labaad kulliyadda educationka oo ah kulliyaddii koowaad oo hadda qalin jabinayso iyadoo laba baaj ah baajka koowaad iyo baajka labaad caawa ku fadhiisteen sidoo kale kulliyadda ICT-da baajkii labaad ayaa u fadhiistay isagoo baajka saddexaadna uu geli doono June awalkeeda sidoo kale waxaa u fadhiistay imtixaanaadka ICT-ga iyo Community Development-ga imtixaanaadka procedure-ka jaamacadda Marto waxa weeye procedure caalami ah oo secure ah waxaa la sameeyaa imtixaanaadka timetable-ka iyo jadwalka iyo bus attendance sheet-ka iyo wax la yiraahdo random seat number-iska oo ardada department-iska kala duwan la isku qayb qaybiyo oo ay wada fadhiistaan maxay tahay qolal isku collection oo isku dhex yaacsan imtixaanaadka submission-kooda iyo sixidooda iyo soo diyaarintooduba intaba waxay maraan procedure la isdabagalo oo la isku sheegarayo oo u baahan mar kasta in security-ga iyo maxay tahay nidaamkooda la ilaaliyo insha allah waxaan rajaynaynaa inay tan guul loogu dhammaato sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan kulliyadaha dhiman iyo imtixaamaha dhiman aanu iyagana sidaas oo kale barsiiska u wadno Sayid Cabdillaahi TV telefishanka caalamiga ee Somali Channel magaalada Baran cusbitaal cusub oo laga hirgelin doono magaalada Garbaharay ee gobolka Gadoon oo loogu magacdari doono Jaalasiyaad ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka waxay ku taageereen lacag dhan $94,000 warkan Maxamuud Duliyadeen ayaa halkaasii noogu soo diray isbitaal iyo raborki baahan rabna gabdhihii uroobay ayday ku dhaalahayaa ilmihiyo mayda urka lagu sidaa dhaktar lala aadayo daawana ma agtaa jidku waa oodayo orod lagu ma maro waxaa isugu yimid goobta xafladda dadweyne aad u fara badan waxaana goobta ku sugnaa ra-iisul wasaarayaashii hore maxamed cabdullaahi farmaajo iyo cabdiweli sheekh maxamed sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa dad soomaalida dhexdeeda magac kule laguna yaqaano arrimaha iyo howlaha samafalka sida cabdicaziis maaxi hibe maxamed guddoon hibe noora iyo safiirro hore waxaa goobta laga cadeeyey in gabdho soomaaliyeed ay bilaabeen dadaalka hawsha isbitaalkani waxaan rabaa inaan idiin sheego isbitaalkan dowladdii soomaaliya ayadoo gacanta ku hayso oo dhismihii socdo ayay dawladdii burburtay gabdhaha marka meeshaas ayay ka qaadeen hadda 25 sano kadib ayay waxay isku tareen guunidii waagaas go'day bay soo tareen hadda gabdhaha caawa ma taqaan halkaan jooga oo hawshan u istaagay magacaasna waxaa loogu magacdaro loogu bixiyay in aan dadkeenii hore u mahad celino diinteenaana amrayso ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ودعاء ذاتك النجوه رأي إن أن أدعينه إن لا يراد وعيد قرآن ذاتك النجوه رأي إيمان كالنجوه رمري إله أدن بداف سيدوك الصومال النمذا ودن يدي من نمذا ذاتك النجوه رمري وإن أن أدعينه أن سيدان وكلانا أمامسنا كوة إلا تهيدا إلا تهيدا كوة صادري عن ذلك بجوغن in dagaalkii barakacay ogeyn siduu daadumay ee daar kale seexdeen diilal yaba haynin ee carabka dalabta leh wabseedada iyo wargeysyada ugu deeqaya daacada oo haddaad aragto waa inay dintiidaan waa inaad dul islaam waa inaad naga tagtiraahdaan waayo dalkeen wuxuu u baahan yahay israac waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego aniga isbitaalkan magaca uu xambaarsan yahay kasoo qiimo weyn ayuu ii leeyahay waayo caafimaadka hooyooyinka iyo caruurta iyo qof walba oo xanuunsan qof walba oo xanuunsan ayuu u leeyahay qiimo marka inaan isu xilqaano meel walba oo qof Soomaalihi ku dhaqan yahay ama joogo inaan ka abaabulno ama ka abuurno goob caafimaad oo la aado oo dooyooyinku ku umulaan si ayna dhiigbax ugu sii dhimanin jidka inta loo sii wado magaalo
qofka markuu keligiis yahay aniga kaligay anahay haddaan tago isbitaalka aan tago meesha aan ka jiranahay waa laga dabiibi karaa laakiin qofka dumarka ah waxay wadaa laba nafay wadaa marka organizationkan marka dumara wado dhibaatada dumarka arkeen oo ay soo taabatay marka qofku wax dhala unbaa dareemi karo xanuunka ay leedahay marka meel foolku qaban rabto iyo cabsida ay leedahay inaad unug soo deliver gareyso cabsida ay leedahay marka ii sheegeen ayaan dhahay gabdhaha waa la shaqeynaya ilaa isbitaalkaas uu ka dhammaado ilaa laga dhiso ilaa ay gunaanadkiisa waa la shaqeynayaan yari daacada inaga tahay waana diyaar aan u ahay inaan la shaqeeyo waxa aan runtii idinku ammaanayaa oo aan rabaa inaad horseedaan oo aan ku talinayaa inaad gurmadiyo sidaan oo kale ah oo Soomaaliya oo dhan ah inaad qabanqaabisaan oo aad wadaan oo tan garbaari keliya aysan noqon waxaan u malaynayaa inaad igaa qabasheentaa marka hawsha aan ballaarinno isbitaal keliya ma aha hawsha noo taalla wax kastoo wax dila inaan ka hortagno wey gabadhii buraanbureysay khayr Allah siiyo tusmo wax aad u wanaagsan bay sheegtay waxay sheegtay haddaanu dowlad lahaan lahayn maanta isbitaal uma aanan qaaraanayn wax walba waa haysana diyaaradaan haysana wax walbaan haysana kanaan haysana haddii laba gabdhood oo haddii haasasi caruur ku taxalluqa ay gaareen inay dhisaan isbitaal intaas leeg oo ummadda lagu keergareeyo lagu daaweeyo idinka oo intaan leeg waxay ila tahay haddaan isu geyno taagteenna iyo daacadnimo aan isu geyno inaan Soomaaliya dhisi karno saasan aaminsanahay laakiin wax walba waa niyadda iyo daacadnimo wey marka inaan wax baro wax badan ka barana wey isbitaalkan inay daacadnimo ku jirto waxaa cad inta caawa la bilaaj gareeyay oo qof walba isagoo la khasbin yiri intaasaan ku tabarucayaa maxaa yeelay waxay ka bilaabatay daacadnimo hogaamiya gaamuro hogeesi ahaan rabnaa hogaamiya gaamuro hogeesi ahaan rabnaa garada la saaro gashaan dhiga laga dhexelo gacanta loo taaga sidii guul wado hoosiya isku soo duube kulankani waxa uu ahaa mid taariikhi ah waxaana si weyn loogu taageeray isbitaalka Jaalasiyad Bare ee laga hirgelinaya magaalada Garbahaare ee gobolka Galgaduud Maxamuud Dulledeen Somali Channel dalka Mareykanka warkii ayaa intaas nooga dandaa wadayaal waxay idin la socodsiinaysaa anigu ah Mareen Maxamuud Bare warkan warkiisa intaanu ku kulmi doono aniga iyo asxaabtii warkayga la qayb qaadatay dhamaantay oo isku duuban waxaan idin kaga tageynaa sida ay nabadgelyo.